ugu horreyn ilaahay baa mahadlay nabadgelyada iyo caafimaadka iyo wanaagga iyo barwaaqada isugu keen daray. Ilaahay baynu uga mahad celinna abaartii dheeraadii naga soo jebiyey, innagoo barwaaqaa maanteenu tashanayno. Ilaahay subxaana wa tacaala waynu u ognahay, waanan uga mahad celinna marka hore. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa se salaamayaana guddoomiyaha gobolka Sanaag, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasi muwaxidada iyo saraakiisha sare ee hay-adda shaqaalaha dowladda, isuduwayaasha iyo wasaaradaha iyo laamaha kale dowladda ee goobta fadhiya, bahda saxaafadda, iyo guud ahaanba gobolka Sanaag dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib mas-uuliyiintii hore ee maamulkiiba inoo soo dhameeyey muhiimadda kulankani daaran yahay, dardaarankiisa, hadduu digniin u baahnaa, hadduu wargelin u baahnaa, iyo wacyigelin intaba xogtiisa waynu sii haynaa. Waxaanu anigu aan ku dari doonaa mahadcelinta guud ee hay-adda shaqaaluhu ka mahadcelinayso qaabilaadda iyo quruxda wanaagsan, isla markaasa idinku soo bandhigto qorshaha dhowaanahan qabsoomi doona. Mudaneyaal, sidaad ogtihiin, intiinan waxaad maamushaan shaqaalaha dowladda gobolka Sanaag u howlgala. Shaqaalaha dowladdana waxaa saaran dowladda shaqaalaha dowladda leedahay, laakiin waa adeegayaasha shacabka. dowladda waynu u shaqaynaa, laakiin cidda saxdeen u shaqaynaa waa shacabka. Kulanka hay-adda shaqaaluhu saaka u socota waxa weeye, marka koowaad, dardargelinta howlihii shaqeynu qaranka u haynay, oo marka qaybta warbaahintu inoo dhammaatay aynu aada uga tashan doonno in shacabka la siiyo adeeg hufan oo ay u qalmaan, hadday noqoto waxbaridooda, caafimaadkooda, daryeelkooda, qaybaha kala duwan inagu shaqayno bahda gobolka Sanaag shacabka ku dhaqan. Hay-adda shaqaalaha dowladdu marka waxay saaka u socotaa dardargelin iyo wacyigelin, inaynu dardargelinno shaqooyinkeena qaranka u hayno, isla markaana iska wacyigelinno korsiimo, kaabis iyo koruqaadis nagu soo socota. Soomaalidu waxay tiraahdaa war la hel yaaba tala la hel. Markaynu war helaaba aynu tala helaynaa. Warkaasina wuxuu ka bilaabmayaa sugidda xogta, xaaladda, xoolaha, xasaanadda ay leeyihiin shaqaalaha dowladdu. Si aynu intaaba u helno, waxa sal inoo noqon doonto xogta shaqaalaha dowladda inaynu helno, inaynu tirinno. Markaynu tirinnana, si tayayntoodu dhan u timaado. runtii innagoo qorshayaasha ay ka mid tahay la dagaalanka dadka isku dayay laba wasaaradood ka shaqayntooda, mashaqaystaha, aaglayaasha, qofka raba inuu fadhiga wax ku qaato, intaa innagoo tahay qayb ka mid a la dagaalankeenna, haddana waxa ka weyn aynu u soconnaa inaynu tayayno. Tayadana waxa ay ku iman kartaa markaynu xogtooda helno. Shaqaalaha dowladda halkee ka dhiman? Gobolka Sanaag maxay tabayaan? Ma aqoontooda, ma tababarkooda, ma da'dooda? Hawlahaasoo dhan baynu si gaara iskula eegi doonaa. qorshayaasha aynu madax taabashada ku samayn doono qaarkood siyaasada qaran baa ka samaysmaya. Siyaasadii howlgabka qaranka, siyaasadii howlgabka qaranka, odayaal waayeela iyo dumar wanaagsan oo inoo soo shaqeeya baa qarankan jira. Waxay u baahan yihiin gacan wanaagsan inaan ku hubsanno. Maaha dhalinyaraa qabanaysa iyo odayaashii baa la nasinayaa. Waxay u baahan yihiin sugootin iyo xeer wanaagsan oo u damaanad qaada noloshooda inta ka hadhay. Xeerkaasoo la odhan doono xeerka howlgabka qaranka baan noqon doonaa inaynu markaynu madax taabashada dhammayno waxaynu ogaan doonaa shaqaaleena imsaa weyn, imsaa yar, imsaa dumara, imsaa raga, aqoontoodu halkee maraysaa, maxaynu dhinacayno awoodda saarnaa inaynu kobcinno ama tayayno. Haddii cidi naga caawinaysana markaasa si wacalayno caawin inagoo garanayno xogteenni, haddii kale inagaaba dowlad ahaan ku filaan doonna, meeshaan aragna inay tahay baahida koowaad inaynu wax ka qabanno. Sidoo kale kulankaynu saaka u soconno waxaa ka mid a guddoomiyaha gobolka iyo degmadaba inaynu si aada uga sheekaysanno suurtagelinta macadka shaqaalaha dowladdu inuu gobolka Sanaag iyo ceergaabo ka samaysmo. Waxaad xaq u leedihiin tababar iyo kubcin aqooneed oo in si darajo bedelkiinina halkaa uga samaysmo aqoon wanaagsan ummadda ugu shaqaysaan aad u heshaan. Sidaa darteed saaka waxaynu aada uga tashan doonaa samaynta macadka shaqaalaha dowladda in ugu yaraan uu halkan ka abuurmaan oo farac ka mid a lasoo dhaadhiciyo. In dhisme iyo guri iyo dhul loo helo haddambayso jaamacadaha gobolka ku yaala degmada baanu qaarkood la sii bilaabi doonaa inaynu tababarada galabihii ku bixinno ilaa inta uu gaadhay inuu cagiisa isagu uu isku taago. Insha allahu tacaala waa dardargelinta hawshaasi iyo wacyigelinta aynu u soconnahay waxay noqon doontaa mid markii hawshaasi noo bilaabantay inagoo xogteeda hayna aanan ku nixin ama aynu wax cusub inagu noqon inu xogteedii imka sii helo. Si waa u dardargelin, si waa u dardaaran, si waa u digniin, sina waa u bushaaro. Waxaynu isugu bishaaraynaa kobcii shaqaalaha dowladdu inuu daaqadda inoo soo saaran yahay, hadday noqoto xoolahooda, xasaanadooda, xogtooda, horumarintooda, tayayntooda, tababarkooda, intaba inaynu aynu diyaarino. Sidoo kalena aynu iska qabanno mashaqaystayaasha,
أن دوني إن يجوا قرن كوش قيان عشورت قف كمسكين كأو تطلع كسوق قاضي إسلف فرد كأو قاضنا أما اللي بهو سعر دوت ضاع عاولي بيلا كشك قاضنا إن إنه أرين ثمر تحت عبش هذا وح وين كقبطه وحين سكوجنا الشقة تيالك أنا قالوا وح ندوق تنشق على شرف لين عم ديار إنه وحرمة دودي حسانة دودي حلو ضبان كبع إنه إذن كانوا وح نسكوجنا الشقة تيالك وشعب كوق المينا تيسان ضد حرف له وأقون له ونحس بيه يسياسة ضو يا أرمي كلام كده حشرنا أشقى له أديك يل دولدين أو مضى السيا أديك يرنتي أيو قلمان أرمها قط بضم عليه بمد بينه سوين أصاب بلادن دونا لكن كلن كهيد شغال وسعته جودا وسدا سود وين تينه ونعكسه وحلقة لا قدومي كحجينك يا ما ملك الشلة قربتي إلا عاو إلا ما أنت دلتش شو قصدا شرفت له القيبه كل دوني بشيد إنه إنه قابل لي قبل كسنة كنتي قبل كي أويده أيو قابل إنه سود وين أذبنا ذكوف رحصنا هاي أنت كده بينك عمرك قدومي ناس حلو إسكو هاد دونا سين وسجارة يو إن هوس وسيلف برنا كل مدينن لما أنتوا ما سنتين سلام عليكم.